بسم الله. waxaan dul mari doonaa lacagta Solana. Solana USDT ayaan dul mari doonaa. waa coin mustaqbal leh, future ka muuqdo ama dhaqaaq fiican leh, oona lagu tiragareeyo. ani ahaanteyda waan ka tiragareeyaa qeybta waxa waaye Solana USDT waa coin dhaqaaqiis fiican leh, isagii iyo matic iyo linki iyo loona. Okay, halkaas dhaqaaq dhanaa la sameeyey waqtigaas, imisa percentage la sameeyey Solana, sidoo kale percentage imisa la sameeyey suuqaas? Intaas wuxuu ku sii socday afterin. Intuu percentage kacay cabiro, intaas percentage ayaa la kacay. Kan kale imisa la kacay intaas percentage, iyadoo loo fiirinayo weekly ama monthly. Moving average keena aan iska xirna marka. Markaan iska xirno, maxaan sameynaynaa marka Solana joogna? Qeybta ugu sareyso aan dhihi karno waa eridan ugu hooseyso aan dhihi karno, aan hore usoo sheegnay monthly support ayaa isna raadso weekly support-ga intuu noqonaya. Halkee ayaad ka dhiganaysaa weekly support-ga? Halkaas uu yahay, halkaas wuxuu ku yahay monthly resistance. Okay, qeybtaas markaan reebo, maxaan u muuqday in support inoo tahay halkan, areasna resistance inoo tahay. Suuqana loo fiiriyo dhaqaaqa meeshan ka dhacay, dhaqaaqaas maxaa sababay suuqa? Iyadoo loo fiirinayo market structure ama jihada suuqa. Market structure suuqa qurux badan yahay, waartid waxaa aragtay saddex taabasho aa u taqaani, ama ani waxaan uqaanaa channel uqaanaa sidaan jiro price. Muxuu sameeyey suuqa? Halkana la imaaday, halkaasa la sii aaday, ayuu ku jiraa suuqa sidaan. Kadib waa lasoo taatay trailinka jujibi, waxaa dhici karo in halkan la imaado eridaas. Okay, aan ku laabano marka qeybtan. Waxaa degaynaa monthly fiirinaynaa. Monthly maxaa ka muuqda saax? Monthly egg kan dalka socda. Monthly egg maxaa dhaca monthly? Soo dhaweyso suu. Monthly ma bearish miya ama bullish? Kan dalka still ma xirmin oo socda monthly. Kan dalkan kormuu xirmaday, waqtiguu xirmaday. Vertical line ka soo qaado, halkan dhexa dhigo kan dalkaas. Waa bishii koowaad November, bishii koowaad May ayaa halkaas loo dhaqaaqsamay 2021 November. Suuqa Solana way soo daadad November bishii koowaad, Solana way soo daadad. Okay, aan ku laabana marka qeybtaas. Sidaas aan samaysana marka vertical lines bilaha. Bishan waxaa dhigi karnaa waa bishii May, bishan waxaa dhigi karnaa waa bishii November dhamaadka saarta. Intaas hadda haysano weekly ku soo laabanaysaa saaxiib. Indhaha fur, suuqana la iskareey, ka cabsoona suuq, la sheekeyso. Okay, halkan maxaa ka muuqdo? Inuu candle meeshan dhacay, meeshan noo tahay support, halkaas noo tahay weekly weekly support. Marka haystid confirmation ayaa ku wacad, ayaa resistankaada intuu noqonaya marka halkaas, ayuu resistankaada noqonaya halkaas. Halkaas maxaa dhihi karnaa weekly resistance. Okay, qeybta liftiga
رايت كاكينيسا كدبنا سنتركا أيو حقيننا طوب أيك ديننا أوكي دينا بغاس محانو مقدو ساحبيان ميشاس حدنا كاننا قيبتنا كلي حقيننا طوب بطنا قيننا كدبنا ليفتة تعملنا هكا سيسوف وويكلي سبورتي ويكلي ريسيستس information هايستا عديل لجيبي مستقبل محونا غانا ريسيستن كديل لجيبي محونا غانا سوقا ان بولش عيدا كان محالي كارنا اسوين هاي اما ريسيستنس اما هاي هاي اللوغي هالكان هو او اه ويكلي هاي محوس بي هالكاس محالي كارنا وهاي هاي ايوسمي زو وحان سعدو نصير نسينا ذا أنتم كويك تاعي هل كمل قدولا باي هل كمل إيمانا مل قدولا هل كمل إيمانا مل سوق هنا كنتكم مل سوق هنا لم أو وإن هل كان لسوق هذا كرتو كنت نسألكم لسوق كنت إياه إريدا كنت نسألكم إلا لسوق هذا سلانا أما إن هل كان لإيمانا ذا كرتو تمن زيدت كون اللي ما هي تبعت سلام اي ريدا سينما تاريخ بس ده القيا صار واي غير وهيك هيت ويل ويكلي سبورت اكيد ويل سبورت عليك واي ان هل كان اماتو ليفل باتن سميس تعبش ليفل باتن سميس مركز محلي كرنا سوقان ليفل باتن ايو سمين كرا هل كان علي ما نكرا سفر كاس halkaas ayuu imaani karaa saahibyad probability ga sida afartan content iyo content sayal ku laga celiya dhigo waxa kale laga celi karaa labada kun laga celiyo sulana labadaas meelood ayaa laga celi karaa saahibyad waa labada kun ama content sayal ku double button in la sameeyo ay karto السوق مستقبلك او كنت اخاف سياسة الوضع اما هل كان لماذا كنت نسيقالكم لماذا ايريداس لسيب حديك السوق اصنا افتري نوص بيه لسي صوت مركا هل كاس معكم مغضو سوق او اه بيريش ويقلو استيل وحاق دمان الا هل كان لسوق مستر عليك هل كاس فانتين هل كاس انت دمن حواي ان لسوال دمستر عليك إيش أكواي نبويك ليغا انت زيارت ديلي كسوال عمر ديلي حقيشن رادي نسا حقيشن ديلي كسوال عمر سياسم كاسو سور هل كام حاكو مغضو ان يكوت هاي هل كان ديب كلابو ماشان لوغ يا نوهيت سبورت نوهيت هلكنا ريسيستس وا سترونغ سون هي صاحبات ماشان محانو برك اي محانو مقدو كونفيرميشن هل ماشان اني ماشان هاوس ودري بيريش سبت بيريش ودري سوق بحوايا لمعه بترتيب وبحيا دقنان كان دال confirmation كل ماضي تيليغا سوق سوطاتي وحادا هيب سولانا ويدا ذكرتا إيش كوهايا قروب كيا سولي وكي كرتا وقتيا سو حادا هاي هل كانا كتا ذكرتا سيدا سيدو ayaan soo dhigay gurubkii dib ku laab waxa soo dhigay suuqaas markuu candle confirmation oo noo dhameeyay candle confirmation daily-ga ahir madade eelida maxaa dhacday daily-ga eega bal daily-ga bal eega waxa dhacay daily-ga taa eegno waxa soo dhaweyno wixii hor u dhacay markaa candle key out
kernel kas rejection ka ama kernel weekly ga meeshan ka dhacay daily ki weekly kernel rejection ah helay suuqasna wala soo daatay waxa laga soo smaray meel low wala si daatay wart ana waxa dhahay suuqas oo daada kara iska ilaali ana guys waxa waa lacagtiina yalo lacagtiina yalo si la gelinaa dhah marka iska ilaali ana confirmation badana ka helay marka sidaas suuqas inuu daada kara arkay maxaa kale confirmation uu hayo waayas waqtigaas waxyaa kale confirmation ii ahayd halkana inaad tira lan saarto waxaa noo muuqdo inuu daatay market structure hadaa saarto qaybtaa market structure ama channel bis hadaa saarto maxaa noo muuqdo inuu suuq halkaas la gaaray oo suuq la daatay taadashay intaas confirmation maxaa ku muuqdo marka confirmation moving average ayaa daarinayna wax kale ma isticmaali doono moving average ka wuu koreeya moving average ka wuu koreeya oo jidid markuu kor maray price ka wuu hooseeya intana maxaa la sameeyey head and shoulder la sameeyey maxaa ku muuqdo head and shoulder tara linka la soo jibiyey ninka linka lagu laabtay waa la sii daatay safarka intaas maxaa la sameynayay low ayaa la sameynaya maxaa kale confirmation kale noo muuqdo marka bearish marka u diraayo waqtigaas ahayd aan soo dhaweeyey marka laakiin weekliga aan sugeynaa weekliga ha soo dhameeyey marka zonkaas hadii laga kormaro suuqaasna waa bullish zonkaas waa zone adag ku soo laabo marka qaybta kale aan isdhihi karno haddaad tara lahayn halkan saarano dhinaca laba taabasha bas ayaa saarno laba taabasha markaa saarno suuqa wuxuu noo sheegay inuu suuqa daadan karo inuu suuq wuxuu ku socday low ayuu ku socday structure suuq downtr ku socday halka maxaa dhacay dhaqaaq nasiino dhaqaaq la dhahay dhaqaaqa miyuu intuu ku egyahay miyuu isu socdana lama yaqaano halka miyuu ku egyahay lama yaqaan halka miyuu ku egyahay lama yaqaan laakiin wikiliga wax yaroo dhig inuu soo dhamaystiraaday inuu sii daato waa dhici kartaa probability laakiin ani haddii birish bullish aadayo tir meeshaan lagama kormarin markii meeshan safarka laga kormaro ayaa dhihi karaa suuqaas waa la baxaa bullish aan aada laakiin hadda ilaa hadda wax ima muuqda ani ahaanteeda bullish birish ujeedaa bas laakiin lacagtiina waxa waaye inay soo daadato waa dhici kartaa iyada loo fiirinayo weekly inuu crash ku dhaca dhegta lacagtan oo halkaas dhaqaaq dhacay in uu suuqa soo laabtay ABC noocaas noo soo sameeyey daadashada halkaas lasoo keena dhici karto daadashada in la keena dhici karto marka oo nidaamkan logan in lasoo dhamaystiro oo ah double buttonkaas inay noo soo dhamaystirtaa dhici karto halkaas dhimaado marka waa sugeynaa lacagtaas still hadda bullishkeeda macdo bullish uma arin hadda still hadda waxaa arinay channel waxaa arinay zone haysanaa waxaa haysanaa inuu suuqa downtrend kusii socday aan soo dhaweyna marka chartankii iyo wixii suuqa dhaqdhaqaaqiis halka maxaa nu muuqdo marka in uu zone haysana kow confirmation maxaa kale confirmation ka tirsanina kow confirmation maxaa meel oo zone ama resistance haysana meeshaan ahayn oo tahay moving average haysana moving average in lagu korbaray maxaa kale confirmation haysana channel in channel 4 hour daily ku jiro maxaa kale confirmation haysana taabasho laba taabasho haysana oo ah suuqaas ku socday downtrend oo la jibiyey meel support
in uu suuqa sii daato dhigi kartaa. Laakiin aynu hadda bullishka, still bullishkiisa hal cadeeyo, waa in laga kormaraa bullishka 114 ama 124 markaas dhigi karaa bullish wadaa. Inta koreyso no bullish wadaa karaa, bis iyadoo loo fiirinayo bitcoin xaaladda ku jirto, xaalad adaga ku jirta marka bitcoin ka hadii dhammaystirto oo aided la jibiyo solana na jaanisa keenina fahfaahintina ma solana interi qurux badana bixinsa markaas. Laakiin bitcoin ka hadii jahwareer ku jirto hoos socosho laga helo solana lacaga cunti kor iska in hoos socda ma dhici ka qaybtasna waxa waaye solana kusoo sharxnay Bttcusdt ayaa marayna idana Bttcusdt aan dulmarin doonaa Bttcusdt ayaa dulmarin doonaa qaybteeda. Waa qaybta ugu sareysa ee gaartay iGas xilowga. Marka maxaan dhihi karnaa haddaa daily kusoo laabano maxaanu noqdo daily-ga iGas, maxaa kala noo muuqdo anada iGas kusoo laabo marka for hor time frame kale. Waxaan u muuqdo meeshan saaxiibyaad inuu suuqa hay hay sameeyey, hay low, hay hay kale loo kor maray, hay low, hay hay, hay low, hay hay suuqa ku socday. Kadib oo soo jibiyey suuqa downtrend. Meeshan maxaa ka haysana confirmation nooca saaxiibyaad oo bearish oo new low uu sameeyey. In halkan la geeyey oo ah qaybtii waxa uu halkan la geeyey kadib lasoo turaaday oo loogan laga hoos maro halkan la keeno eridaas in la keeno dhigan karta lacagta sidaas sameyso iyadoo loo fiirinayo four hour time frame iyadoo loo fiirinayo suuqa sidaas ku sugaya momentum noocaas way swing high swing low swing high swing low swing high swing low sidaas ku socdaa momentum noocaas inuu kusii socdaa dhigan karta. Waxaan kusoo laabana marka qaybta kale anaga confirmation kala haysana hadana oo nooca tadana in halkan la keeno ayaa dhigi karto lacagtan four hour kaada kusoo laabana four hour kaada maxaa la doonaa tiraleyna saarineyna qaybta tiraleynka ama price actionka ama market structure ayaa saarin doonaa halkan. Market structure waxay dhahaan three touch anaynaa meesha waxaa dhigi karnaa channel ayuu soo ku jiraa channel qurux badan. Okay, channelkan inuu xushmeeyo dhigi karta saaxiib, channelkan inuu xushmeeyo, hadduu channelkan xushmeeyo ayaa dhigi karnaa suuqa inuu suuqa aado ayaa dhigi karta halkan imaado channelka, kadibna channelka mugu noo jibiyo, kadib waxa waaye channelka lagu soo laabto, kadib ayaa dhigi karaa intrigii halkaas qaadi karaa. Laakiin hadda wax intri ma arko sax, waxa hadda intri lama muuqato lacagtan. Lacagtan in channelkana in la sii daato way dhigi kartaa probability, oo suuqana iska galo wax la dhaha consolidation, xaalad consolidation isu kala dhigto, ama waxaa dhigi karto hadduu jibiyo channelkaas jibiyo retest kusoo sameeyo kadib waa qaadanaa adiga. Halkana maxaanu muuqdo waa meel aan dhigi karno, waa meel aan dhigi karno support, halkaasna in safarka laga bilaabo oo bullish, halkaas in laga bilaabo safarka bullish oo jidid. Marka bullishkaas taabashooyinkan oo la sameeyey awgeed suuqa aan sugno marka xaqiijintiisa, waa in la xaqiijiyaa xaqiijintiisa sugayna insha allah. Kadib markaa helo xaqiijin oo ah halkan laga baxo, kadib intrigii meesha ka qaadanaa. Hadda meesha joogo waa meel risk, hadda meesha waxay noo tahay meel key levels, laakiin meesha joogo hadda kama qaadi karo risk. Suuqan kulsi gala kabar, consolidation kulsi gala kabar, sidala halkaasi aado kahalis waa mar. Halkan
1 e 2 lagu sameeyo 1 e 2 bas lagu sameeyo taabasho channel qurux badan trailing 10 ga youtube ka yuu yaala ka fiir marka halkaan waa meel risky wa anigu waiting hadda waiting aan ku jiraa lacagtan bttcusdt waa meel halkaan la celi doono oo suuqan retest ku sameeyay in suuqa meesha laga kacday marka bullishka safarka marka insha allah waxa waaye safarkaas in meesha laga aado laakiin meeshu joogo waa meel risky haddii halkaas la jabiyo suuqaas inuu bullishka aada retest saaxib laakiin ilaa hadda wax xaqiijin hadda ma arkeen moving averageka ku daara cita moving averageka waana warka ku fiirina cita moving averageka taa ma hayno marka sidaas ayaa la muuqatay saaxib waa iska sugaynaa insha allah lacagtaas confirmationkeeda in bullish la aado waa dhici karta bullishkeeda warkeeda la cadeeyo in la jabiyo 290 la jabiyo eridaas markaasaa dhigi karaa suuqaas bullish u aadaa inta ka horeyso bullish maaha meel risk ay u taageya interim malaha lacagta kale ku xigto aan dhigi karno kda ama qardana qardana hadaan dul marno chaniskeeda qardana dailiga hadaan ka bilaabo weekly qardana halkan xisab aan dhigana mar halkan hay kale maxaa noo muuqdo qardana saabiya muxuu ku socday suuqa downtrend noocaas marka noocaas inuu ku socdaa dhici karta suuq meeshan waxaa dhigi karnaa swing high inta swing low intana swing low inta swing high inuu suuqaas iska sii daraaro waxaa dhigi karta halkaas yaad oo meeshan eridan la aado 2.4 erida laga soo celiyo karo ugu dhow aan dhigi karno 2.47 eridaas in laga soo celiyo karo waa eriya in laga soo celiyo kara eridaas hadi oo macquus erida ugu dhow laga soo celiyo karo waa meel aan dhigi karno zone waa meel adag waa meel suuqa laga soo celiyo karo adiga dib u eeg suuqa meesha laga soo celinaa insha allah halkaas waxay noo tahay waa meel laga soo celin karo insha allah in lasoo dhamaystira dhici karto eriyadeedaas eriyadeedaas hadda u dhiman wax yarta in lasoo dhamaystira dhici karto marka eridan waa meel adag in lasoo dhamaystira dhici karto haddaan ku laabanno tralayn aan saarano trailing hadda saaran maxaanu noqday still trailingkeena lama jabinin still trailingkeena lama jabinin waa in trailingkeena la cadeeya trailingka oo meesha laga jabinaa suuqa waa in suuqa trailingka la jabiyaa ama waxa waaye in la xushmeeyaa trailingka trailing maxaa rabnaa saaxiibyaal in la xushmeeyey si fiicana loo xushmeeyey halkana taabashada la taabatay one swing high ayaa la sameeyey taabasho kale intaa taabasho kale ka dhacday suuquna inay sii daataa dhigi karto oo new low sameeyey waagii hore wuxuu sameeyey new low logan ayaa jabiyey logan inuu saas sameeya dhigi karto sii socda safarkii hoos in laga bilaabo dhigi karto sheekada dhan waa erida ugu dhow eridan waa 2.47 eridaas in laga soo celiyo trailingkaas maalintii laga kormaro suuqaasna waxaa dhigi karnaa jawiga ayuu bedeshtay suuqaasna waxa waa jihada ayuu bedeshtay la bedelaaday markaas hadduu jihada hadduu bedeshto jihada lala bedeshtaa markale jihada la bedelo ka cabsoon suuqa hadduu jihada kul bedeshto jihada la bedelo
dhinac walba kistaa suuqa. Halkaana trailer-ka ka saarno waxaan u muuqdo waqti kale. Trailer-ka la saarno. Erida inay supporti inoo tahay. Eridana inay supporti inoo tahay. Eridana trailer-ka da saarno waxaan u muuqdo marka wa area ama support inoo tahay. Adag suuqa la dhaafi karo. Marka trailer-kaas in la soo jibiyo aad ay gurto. Trailer-kaas waa meel adag u jeeda. Waa meel adag. Haddii la soo saaro trailer-kaas, eridan loo dhibiyo. Erid loo dhow waa eridan. Hadda ku sheega. Erid loo dhow, eridan lama arki karaa. Haddii trailer-kaas la jibiyo, oo consolation sida lagu sameeyo noocan arko, suuqaasna bullish waa. Markii suuqa dhigo. Intaas baa la fahmay waxa waye. Qaybta ugu sareysa trailer-ka iyo qaybta ugu hooseysa. Qaybtan waa la soo jibin karaa waa support, qaybtan waa resistant. Haddii karno trailer-ka waxa waye dhaqaaqan noocan inuu soo jibiyo dhaqaaq. Suuqan wuxuu hor u sameeyay, dib u sameeyay, inuu dib u sameeyo dhaqaaq. Waa jidan clear waa haystay. Inna halka la soo gaaro safarkaas dhaqaaq karto. Marka hadda meesha joogu waa meel risky. Bullish laga gali karo. Marka 2.47 in la sugo ama in consolidation $10 in la jibiyo, kidib consolidation helo. $10 marka la jibiyo, kidib consolidation helo ama naqasho ama nasiino. Kidib ayaa dhigi karnaa bullish ka qaadan karnaa. Inta koreyso, wax bullish ma banaan. Waa risky meeshan. Okay, moving average ka, moving average ku koraya ujeeda signal confirmation si, signal confirmation si, another signal confirmation si, si la si taata. Same like that in la taata rift. Marka, isha na ku hai inshaAllah, kana taxadar, hawaye stop loss na ku xero, hawaye lagtas, hawaye mail risk ee taagant. Ana sida sa ila muqata, fikir ki iwaye, marka wakas, damatina, خير بين رجينا كل علي عشر كاس يو هواي باك تست كوسمي يو مر بدن كوسو علي فيديو كاس إن شاء الله حبين وناكسن لما تينا خير بين رجينا